kuna wanaagsan mar kale ku soo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay ilaa iyo tobar ruux ayaa ku dhimatay shil gaari oo ka dhacay waddada isku xirta magaalada Nairobi iyo Garissa. Sida warbixintan magaalada Garissa oo inoogu soo diray wariyaheena Haashim Maxamuud oo Abraar. Tuulada Tuula ee u dhaxaysa magaalada Garissa iyo Bangal waxaa shil ku galay baabuur baska bulshada ah, kaasi oo inta la hubay ilaa iyo haatan ay ku dhinteen tobar ruux, dhaawacuna uu kor u dhaafayo 30 ruux. Baskan oo ka yimaaday magaalada Wajir una sii socda lahaya caasimadda dalka ee Nairobi ayaa 8 saacii habeenimo isku dhaceen baabuur xamuul ah, halkaasi oo uu ka dhashay dhaawacyo halis ah iyo dhimashada tobar ruux oo shan ka mid ah yihiin ciyaal. Dhimasho iyo dhaawac waxaa la soo gaarsiinayaa isbitaalka guud ee Garissa, iyadoo weli ay kalkaalisayaashu ay ka maqan yihiin shaqada. Guddoomiyaha kalkaalisayaasha isbitaalka guud ee Garissa ayaa nooga waramay saameynta shilkaasi. Accidentkaas waxaa ku dhaawacmay dad badan oo isbitaalka la keenay oo ilaa 30 oo dhaawacya kalena nooc qabaan dhaawac oo head injury oo xagga maskaxa madaxa iyo shafka xabadka fractures oo jajab oo xagga gacmaha lugaha iyo dhaawacyo yaryar oo sisaalan. Marka soddonkaan oo maadeen wax meeshan ku dhinta ma jirto, laakiin meesha gaari ku dhumay 10 ruuxa ku dhumatay, 5 ay caruur yihiin, 5 ay dad weyn yihiin, adalta yihiin. Soo tobanka hadda mochari yeelan, marka postmortem exam lagu sameynaya lahu dhibka kale uu weyn jiro waxaa waaye haddee strike ka jira meesha mugta shaqadii. Markan mugoonjo dadka dhaawac imaade meel la jifinayo malah, macnaha wardki way xiran yihiin, nasaskii waxay ku maqan yihiin strike. Ehelada dadka waxyeeladu soo gaadhay ayaa dhaliilay shaqada ka socota isbitaalka guud ee magaalada Garissa. Markaan imaada waxaan umaaday wiilkii oo weli outpatientka lagu hayo, dhaawacan ay fara badan yihiin, tira 30 way gaarayaan. Wax dhakhtar oo u joogana malaho, hata wax extray saarto waa laasanina. Walaahi dhib weyn baa lagu qabay isbitaalkan Garissa. Dowladdana saan oo dhaantaa fiican, wixii dhinta waaba dhinteen dadkii nool oo wax daawo loo laasan yahay, wax fiiri loo laasan yahay, waa meesha ku hayna banaankanayto. Walow uu barazaabka maamul deegaaneedka Garissa uu ballan qaaday maalintiisii koobaad inay si degdeg ah u shaqo bilaabayaan, kalkaalisayaashu haddana weli isbitaalka guud ee Garissa waa mid aysan ka howlgelaynin wax kalkaalisa ah. Haashim Maxamuud Cabdallaah, Haashim Baraar, RTN TV, Garissa.